kulanti waxaan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka ee janaalkeena libaaxyada geeska qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oduwaa yuusuf raago oo diiday inuu la shaqeeyo wasaaradda gaashaandhigga arrimaha haatan dhex yaala labadooda isfahamwaas oo kala dhex galay iyo khilaafaad horey uga dhexeeyey wasiirka loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga oo ah wasiirka tiktoga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeye guuto oduwaa yuusuf raaga ayaan ku falanqayn doonaa saaxiibayaal barnaamijkeenna. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed faad yaasiin oo ku jeesjeesay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. xoga faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa saaxiibayaal qodobkaasi. wararka kale aan ku eegi doono barnaamijkeena falanqaynta wararka waxaa ka mid noqon doona wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumaddii uu maanta soo magacaabay ra-iisul wasaare xamse cabdibarre oo isagu iscasilay sababaha uu isku casilay wasiirkaasi maamulka uu ka soo jeeday iyo xogo kale ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona barnaamijka falanqaynta wararka oon ku faaqidi doono. waxaa kale oon intuu soconaya saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo wadahadal la gashay dowladda talyaaniga ballanqaadyo ka soo baxay kulan ay wada yeesheen talyaaniga iyo sidoo kale soomaaliya ayaa qayb ka ah qodobadeenna. dhammaan wararkaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqaynta wararka. ugu horreyn aan idin xasuusiya saaxiibayaal inaad sabskraib saarataan janaalkeenna libaaxyada geeska, sidoo kalena laag saarataan barteenna facebook ee bogga libaaxyada geeska si aad mar weliba u heshaan wararka xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahina baraheena bulshada. sidoo kale laag saar muuqaalka saaxiibadaada, u sii sheergaray aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada aan caawa ku falanqaynayno barnaamijkeenna falanqaynta wararka. waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta barnaamijkeenna falanqaynta wararka ayaan u gudagelaynaa. haddii aan ku horreeyo qodobkeenna koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeye guuto oduwaa yuusuf raage ayaa waxa uu diiday inuu la shaqeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya. wasaaraddaasi ayaa waxaa loo magacaabay wasiirkii sida gumeelgaarka u hayay cabdiqaadir maxamed nuur jaamac oo dadka u garan og yihiin wasiirka tiktoga. taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed tan iyo markii wasiirkaasi si kumeelgaar ah loogu magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa jirtay in wadashaqeyn xumo dhexdooda ay taalay. oduwaa yuusuf raage ayaana waxa uu sugayay inta xukuumadda cusub ay ka dhalanayso isagoo filaya in wasiir cusub loo soo magacaabi doono wasaaradda gaashaandhigga, balse waxaa dhacday arrinkaasi ka duwan. cabdiqaadir maxamed nuur ayaana mar kale noqday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya. taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu tilmaamay in wada shaqeyn fiican aysan kala dhexeynin wasiirka, waxaana jira khilaafo xooggan oo soo kala dhex galay tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay cabdiqaadir maxamed nuur. roobla ayaa xilkaasi u magacaabay cabdiqaadir maxamed nuur. markii loo magacaabay ayaana muddo xafiiska uusan tegin wasiir cabdiqaadir, waxaana howlaha wasaaradda sii waday taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay u magacaaban tahay difaaca, waxaana muhiima in wada shaqeyn fiican ay kala dhexayso taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maadaama wasaaradda iyo taliska aysan kala maarmin howlahooduna ay yihiin kuwo isku lifaaqan. waxaa suuragal ayaa la leeyahay in oduwaa yuusuf raagu iska casilo xilkaasi, waxaana niyad jab weyn uu ka qaaday wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. wasiir tiktok ayaa waxaa laga soo bedelay wasaaradda cadaaladda. roobla ayaana u soo magacaabay xilkaasi isaga oo keenay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya. taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu ku eedeeyey in cabdiqaadir maxamed nuur uu yahay nin aan gudanaynin shaqadiisa, sidoo kalena aqoon fara badan aan u lahayn arrimaha wasaaradda gaashaandhigga. badi waxa uu la socday haatan safaradii madaxweynaha xasan sheekh maxamuud uu ku tegayey dalalka caalamka, waxaana inta badan wasiirka lagu arkaa baraha bulshada oo keliya isagoo aan si hufan u gudan shaqadiisa. arrintaasi ayaana taliyaha ciidanka xoogga uu ku tilmaamay mid hoos u dhac u keenaysa wasaaradda gaashaandhigga, aragti ahaan ay aad u kala duwan yihiin wasiirka wasaaraddaasi gaashaandhigga cabdiqaadir maxamed nuur. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo wasiir cabdiqaadir maxamed nuur, waxaana wasiirka loo sheegay inuu si hufan ula shaqeeyo taliyaha ciidanka. ilaa haatan kuma uusan qancin taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeye guuto oduwaa yuusuf raage wadashaqeynta kala dhexaysa wasiir cabdiqaadir maxamed nuur. welina waxaa socda kulamada la doonayo in lagu qanciyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. oduwaa yuusuf raage ayaa waxa uu ku suntan yahay nin ad adayga oo yaqaana shaqadiisa, sidoo kalena aad u qadariya sharciga iyo dastuurka dalka, waxa uuna aqoon buuxda u leeyahay hogaaminta ciidanka shaqooyinkooda, iyada oo xilkaasi loogu magacaabay
dadaal badan oo uu muujiyay. Waxa uu ka soo baxay dhammaan xilalkii ka hooseeyay oo loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ka hor xilkani uu soo ahaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaana u gartay inuu noqdo isagoo daayar taliyaha guud ee ciidanka xoogga kadib markii uu arkay firfircoonida uu hayo shaqada, dadaalkiisa iyo aqoonta military uu leeyahay. Odowaa Yuusuf Raage: dowladda haatan jirta muhiim ayuu u yahay taliyaha ciidanka, waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse uu rajo badan ka qabaa inuu qayb weyn ka geysan doono dagaalka xukuumaddiisa ee rabta inay la gasho Al-Shabaab. Waxa uu u soo xulay inuu noqdo hogaamiyaha howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab, iyadoo gulufka colaadeed ee Shabaabka lagu qaadayo uu yahay ninka dejin doono habdagaalkaasi, sidoo kalena hogaamin doona ciidamada ka qayb qaadanaya dagaalka lala galay Al-Shabaab. Qaybihii hore ee barnaamijkeena Falanqaynta Wararka ayaan ku gudi jirnaa saaxiibayaal qodobadeena kale haddii aan si aanba qaadno. Agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku jeesjeesay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la doonayay inuu qayb ka noqdo xukuumadda uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, waxaana jiray horey dadaallo badan oo Ra'iisul Wasaaraha uu ku bixiyey sidii uu ugu soo dari lahaa liiska golaha wasiirada. Fahad Yaasiin arrinkaasi waa uu ka diiday. Ugu dambeenna waxaa loo diray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey isagu ugu soo bandhigay sidan oo kale inuu qayb ka noqdo dowladdiisa una soo magacaabo wasiir ka mid ah wasaaradaha xukuumadda. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-2017 xukuumaddii lasoo dhisayay ayaa la rabay in lagu diro Fahad Yaasiin. Xilligaasina waxa uu iska diiday inuu xil ka qabto dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa dhacday haatan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancin waayo Fahad inuu qayb ka noqdo golaha wasiirada uu soo dhisayay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna aad u dhaliilayay habmaamulka Damul Jadiid isagoo aragti ahaan ay aad u kala fog yihiin. Waxa uuna u sheegay inuusan marnaba la shaqayn karin Xasan Sheekh Maxamuud inta uu wato aragtida siyaasadeed ee hoos u dhigaysa sharafka iyo qabka Soomaaliyeed. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wasiirada ee soo magacaaday waxaa qayb ka ahaa Mukhtaar Roobo Abu Mansuur, oo aad loogu dhaliilay inay u dhiibaan xilka wasiirka diinta iyo arrimaha ooqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dalal beesha caalamka ayaa iyagu ka soo horjeestay magacaabista Mukhtaar Roobo, eedeemo fara badan ayeena kala kulmaysaa xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre aad loogu dhaliilay soo magacaabidda Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena Falanqaynta Wararka ayaan ku sii shaqaynaa saaxiibayaal, markana haddii aan si aan baqaadno qodobadeena kale, waxaa is-casilay wasiirkii u horreeyay ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta uu soo dhisay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdibarre. Liiska golaha wasiirada oo galabta uu shaaciyay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa durba waxaa iska casilay wasiir ku-xigeenkii qorsheynta Soomaaliya, waxaana arrinkani loo tiirinayaa in aragti ahaan ay aad u kala duwan yihiin Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka. Maxamed Cabdiqaadir Cali, oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre u soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, ayaa isagu xilkaasi iska casilay. Wasiirka ayaa waxa uu ka soo jeedaa maamul goboleedka Puntland oo mucaarad haatan ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi xubnaha ku matalaya maamulkaasi dowladda federaalka ayaa dhammaan aragti ahaan waxay ka soo horjeedaan hanaanka wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna aad u dhaleeceynayeen xukuumadda uu soo dhisay Ra'iisul Wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Puntland waxay sheegeen in lagu qadiyay xukuumadda federaalka Soomaaliya markii la eego dowladda federaalka guud ahaanna aysan helin mudnaantii ay lahaayeen matalaadda maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa waxa ay aad u doonayeen inay Ra'iisul Wasaare ka noqdaan dalka, waxayna rabeen qof ka soo jeeda maamulkaasi loo magacaabo xilkaasi. Saciid Cabdullaahi Dani ayaana aad u raadinayay haddii uu waayana waxa uu damacsanaa in loo magacaabo shaqsi ka soo jeeda maamulkaasi Puntland. Arrinkaasi ma aysan dhicin. Dhaliilaha maamulka Puntland ee u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana halkaasi ka soo bilaabmay. Waxay haddana rajaynayeen in xilal sarsare ay ka heli doonaan Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana haatan ay aad u dhaleeceeyeen boosaskii loo magacaabay wasiirada ka soo hojeeda maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxay dhalisay khilaaf weyn maamulka Puntland. Siyaasiyiintiisa iyo xubnaha ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaana haatan aad u eedeenaya xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Walow aan si rasmiya loo shaacin sababta ka dambeysay iscasilaadda,
وزير كحيين كي وزارة قرشين تصوماليا محمد عبد القادر علي هدنا وحيس الصوتريا وررك كو عدن قضب كاسي يضو حقوق الدوان لغا سو تبينيو دادك قاريا وحي شيغيان ان وزير كو عادوغا عروضي سيدا لولا دقمي حبناها كسو جيدا ما ملكا بونتلان وحينا من سنيهين ان متلاد دي اي كل هايان دولة فدرالك صوماليا عن سر رسمي اللوسين يضو بوسس اينا وقال من لغيي حبناها كسو جيدا ما ملكا سي بونتلان sidoo kale xubnaha maamulka Puntland ku mataliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in wax talooyin aysan ku yeelan soo magacaabida golaha wasiirada madaxda maamulka Puntland ayaa sidoo kale aragtidaasi qabay Saciid Cabdullaahi Dan ayaana horay u sheegay in laga talagelin soo magacaabida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax talaa aan laga siin soo magacaabida liiska cusub ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo aan laga la tirsan xubnaha ka soo jeeda maamulka Puntland ee qayb ka noqonaya xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wixii xog ku soo kordhay saaxiibayaal qodobkaasi waxaad kaga bogan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan gudaan saaxiibayaal barnaamijki falanqaynta wararkeed kala socoteen janaalkeena libaaxida geeska inta aan ku soo gabagabeenaya waxay iga xusuusinaa hadii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe saarataan janaalkeena YouTube ee libaaxida geeska sidoo kale na like saarataan barteena Facebook ee bogga libaaxida geeska si aad mar waliba ula socotaan barnaamijyada iyo wararka aan ku baahayna barheena bulshada muqaalka kiisiga saaxiibyaal inta ku kulmi doona waxa ay kaga tagayaa sidaayo nabadgelyo.